bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa ka warramay xaaladaha abaareed iyo weliba biyo la'aan baahsan oo gobolkaasi ka jirta, iyadoo meelaha qaarkood oo ka mid ah gobolka Sanaag ay ahaayeen dhulka looga soo naqraacayay biyaha oo markaasi ay ku soo dhowaanayeen dadyo kala duwan iyo dad ka soo hayaamay gobollada kala duwan ee maamulka Puntland oo ay ka jiraan abaaro aada u adag. Xilligan waxaa yaraaday biyaha ceelashii muhiimka ah ee aan guri jirin qaarkood, taasoo qayladhaan ay ka muujiyeen bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag deegaano ka mid ah, maadaama uu jiro culays baaxad leh oo dad fara badan deegaanadaasi ay yimi ay goobaha ceelasha markaasi yimaadeen, isla markaasna ay kaafin weyday biyaha iyo goobaha ceelasha tuulooyinka, gaar ahaan degmada Buraan ee gobolkaasi oo ka mid ahayd goobaha muhiimka ceelasha aan gurin, ayaa in badan oo ka mid ah degsiimooyinkaasi ay xoogga saareen, waxaana taasi ay qayladhaan ka muujiyeen bulshada deegaanka oo dalbaday in laga qayb qaato ama loo soo dedejiyo ceelal kale oo laga dhiso halkaasi, maadaama ay bulshada deegaankaasi kaafin waayeen ceelashii ay tahay muhiim in riga kale la helo. Sheikh Cismaan Cali Muuse oo ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed ee gobolka Sanaag ayaa ugu horreyn ka warbixinaya xaaladahaasi. Bacda salaam, halkan waa ceel Buraan oo riiga khaasatan ahaa oo xooluhu ka cabbi jireen iyo dadkuba. Waxaa la og yahay ilaahay subxana wa taala baa wadanka ka dhacday, waa la og yahay, ilaahay baana maxaa qadaray oo ilaahay baa ku mahadsan keenaba. Sidaa darteed waxaa deegaanka loo ogyahay Sanaag Highland Sudeh in aad loogu soo guuray oo dhammaan gobolada looga soo guuray. Guuritaankaasi wuxuu keenay baahiyo badan, mid laga siman yahay, mid la wadaago iyo mid loo barigidsan yahay. Tan la wadaaga waa biyaha oo noolahoo dhan ay wadaagaan iyo waxa la cuno oo lagu kala gadisan yahay, xoolaha iyo dadku kala gadisan yihiin. Inta baahiyood badde waa lala soo guuray. Waxyaabaha hadda ugu daran oo waa baahida la wadaago oo weyn oo biyaha ah, halkan waa ceelkii Buraan waa riig 40 mitir ilaa 60 mitir buu qodan yahay. Wuxuu kafayaana waa wax yar. Hadda goobtan aan taagannahay waxaa jirtay mar ugu yaraan 1 kilomitir oo isku wareega uu geel buuxsho oo baabuurtu meel ay ka marto la waayay. Waa shuhuud cayaan baa joogay. Marka baahidaas biyood oo noolaha u wada baahan yahay ayaa ugu daran. Ceelkan waa biyihiisu waa kuma fila. Caaqil Cabdi Daahir Awaare oo ka mid ah odayaasha gobolka Sanaag ayaa isaguna ka warramaya xaaladda abaareed ee deegaankaasi ka jirta iyo weliba arrinta la xiriirta qayladhaanta dhinaca biyaha. Bilahan bilihii ka horreeyey oo markii naqanaqi ka horreeyey ummaddu meeshaas ku soo guurtay Buraan bay ahayd markii la waayey, xooluhuna waxay haddana ku noqdeen xaggaayo ilaa Garoowe, markay waxba ka soo waayeen waa soo noqdeen ilaa iyo meesha la yidhaahdo ceer gaabinta ka sokaysa ilaa yeminta ka sokaysa Baran bay xooluhu ilaa Laascaanood bay xooluhu quban yihiin. Meeshana waxay ugu soo carareen biyaha, biyihiina sidaa uu sheegay guddoomiyaha magaaladu aad iyo aad bay hoos ugu dhaceen, oo cadadka uu idiin sheegayo ilaa iyo 4 ilaa 6 bay u boqodayeen ceelasha tani. Xildhibaan Maxamed Mursal Daahir oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Buraan iyo weliba qaar ka mid ah dadka reer Guuraaga ee u soo naqraacay deegaankaasi oo ka cabanaya iyaguna ama halkaasi qayladhaan ka diraya biyo yaraanta iyo weliba duruufaha ay keenaan abaaruhu ayaa iyaguna halkaasi hadalo ka soo jeediyey. Dadkii guddidii abaaraha ee heer gobol ee maamulkii degmada reer Guuraagii farinta sida wada jirka ah loo gudbinayo oo ummaddan isu keenteena waxa weeye baahida biyoyaan ka taagan, sababna ay u tahay deegaanku maadaama waa deegaan biyood hadda ka hor aysan dhicin in ay sidan biyuhu iqriir ugu noqdaan. Ceelasha biyaha oo mitiraad aada u kooban qodnaa matalan 60 mitir ilaa 40 mitir, riigagana badankood sidaan ognahay waxaa la qodaa 300 oo mitir, 200 oo mitir, oo runtii gaaraysa ilaa 5 gobol ummadda ka soo baadi guurtay abaartu ay u sabab ahayd, biyo la'aantuna ay ugu mool tahay in xilligaas markii la isugu yimid meeshaas biyihii ay yaraadeen, booyadihii saf dhaadheer galeen, waxa weeyaan geelashii ay habeenna ku guuleen. Sidaa darteed waxaanu maamulka annagu ah maamulkii degmada, maamulka Puntland ugu horreeyo madaxweyneheena Saciid Cabdulaahi Deni, barnaamijyada haddaba uu sida dardargelinta le ku wado, hadday tahay guddiga abaaraha ee heer maamul, hadday tahay guddiga abaaraha ee heer federaal. Buraan duruufaha dadka kala mid ahayd iyo waqtiga jira ayaa waxa soo food saarayay culayska awood badan oo dadkan idiin muugan doonaa insha Allah ay u yimaadeen baahi ka taagan.
anigu waxaan ahay dadka soo guuray oo maanta ku nool degmada Buraan. Xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Puntland ayaa heerkii uu sareeyay gaadhay, waxaana inta badan gobollada Puntland oo abaarahan ay ka jiraan kasoo yeeraya qaylodhaan kala duwan, iyadoo ilaa iyo iminka aanay jirin wax gargaar ah oo bulshada la gaarsiiyey. Inkastoo maamulka uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo gargaar degdeg ah oo gobollada loogu fidinayo dhowaan sidii bulshada looga qayb qaadan lahaa dareenka abaareed iyo weliba dhibaatooyinka ka jira, iyadoo inta badanna culimmadu masaajidda iyo goobaha cibaadada ay ka wadaan allabari markaasi alle looga tuugayo sidii uu roob u siin lahaa islamarkaana raxmadda alle eebbe u shubi lahaa. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaa. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadi.